dhaawacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan wadahadalada Soomaaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn kuwa xal buuxa ka keeni kara sababta loo magacaabay. Xildhibaanada warbaahinta kula hadlay Muqdisho, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Soomaaliland, waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Soomaaliland, iyagoo xusay in sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaqabateyn ay saartay maamulka Soomaaliland tan iyo intii la doortay madaxweyne Farmaajana. Shacabka ku nool gobollada waqooyi ay soo wajahday dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dhammaan howlihii muhiimka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaqabateyn ay ka saartay. waxyaabaha ka soo horjeeda waxaan qaadan karna maaha sida markabka u dambeeyey. waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga oo markabka sii deysay oo aanay waxba ka jirin dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay. hadallada ay meelaha la taagan yihiin ragga kasoo jeeda Soomaaliland ee le madaxweynaha Farmaajo aan u mahadnaqaynaa siideynta uu sii daayey wax ka jiraa ma jiraan. 15 ciisho ayay arrintani meereysanaysa. markabka waxaa laga sii daayey oo aan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga markay ogaatay iska hor imaad dowladda federaalka ku imaanaya kolba waraaqe iska hor imaanaya. marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badan ay la baxday oo la yidhaahdo nabad iyo nolol, yaa magacii quruxda badnaa waa il duuftay. waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo guddigan loo magacaabay dibuheshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumadda magacaabday dibuheshiisiinta Soomaaliya Soomaaliland. runtii si cad oo qayaxan waxaan doonaa inaan idin sheegno inaanu anaan ku qanacsanayn anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa. dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan in xal buuxa laga gaaro tabashada dadka ku nool deegaanada maamulka Soomaaliland ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. inkastoo arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeesteen maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Soomaaliland ee ku sugan Muqdisho. waa mahadsan tahay rijaal. kadib markii biyo wasaqaysan iyo qashin ay buux dhaafiyeen waddada horumarta masaajidka Xareed, isla markaana maamulka degmada howlwadaag iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay wax ka qaban waayeen oo ay gabeen doorkii dowladeed ee ka saarnaa hagaajinta waddadaasi, ayaa culimada Muqdisho qaarkood waxa ay u kaceen bulshada inay ku baraarujiyaan hagaajinta waddadaasi oo ay door ka qaataan. culimo uu horkacayo Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah wadaadada ku nool Muqdisho ayaa shalay tagay waddada masjidka Xareed, isla markaana halkaasi ka jeediya baaq furan oo ku aadan bulshada inay isku tashtaan ayna u istaagaan soo celinta nadaafadda waddada masjidka Xareed. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayaa sheegay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan inay u istaagaan door inay ka qaataan nadaafadda waddada masjidka Xareed hormarta, oo ah waddo muhiim u ah ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo cibaadada dadka ay u tagaan masaajidka Xareed, oo muddooyinkii dambe waddadaasi ay noqotay mid dayac fara badan uu ka muuqdo marka laga hadlayo nadaafaddeeda. taagannahay meesha biyuhu ay fariistaan ee masaajidka Xareed ee magaalada Muqdisho. waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho ee magaalada Muqdisho degan. diinteena Islaamku waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa nadaafadda, oo weysada aan weysaysanayno salaadu yacni waxay ku tusaysaa in nadaafaddu ay muhiim ay tahay. marka dad muslimiin ah oo masaajidkoodii saa u qurux badan yahay in ay meeshii masaajidka loo maraysaan noqoto waa wax aad u xanuun badan. inaan iswada baraarujino oo aan tashanno oo qof kasta meesha wax ka qaban karo uu wax ka qabto, oo insha allahu tacaala maalmaha soo socda isbedelo fiican aan ka aragno dadkii oo is abaabulay oo qof walba dareen
dal iyo dibad ba la iscaanaantay oo la yiri dadnimo ma aha inay magaaladeennu saan u ekaato ay saan u fool xumaato ceeb ayay inagu tahay ina saaran haddaynu si gaar ahay muqdisho u nahay ceebtaasi inaan iska tirno ayaa la rabaa oo ay meel nadiifa ay noqoto qof kasta oo ah xataa magaalada ka baxsan oo dibadaha jirana qof unbuu ka yaqaanaa waa la iswada yaqaanaa in laysla soo wada hadlo oo la yidhaahdo meeshaasi inama qabato macalin cabdiraxmaan oo ah wadaadka gacanta ku haayo masjidka xareed ayaa sheegay inay halis ugu jiraan xaalad caafimaad darro inay ka dhalato wadada masjidka xareed marka la eego nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee halkaasi buuxa sheekh ayaa sheegay in cibaadada masjidka xitaa ay saameyn ku yeesheen biyaha wasaqaysan iyo qashinka wadada masjidka xareed buux dhaafiyey ee degmada holwadaag goobta masaajidka xareed dhinaciisa ah wadada u dhexaysa shirkadaha iyo baarubax oo dhibaatadeeda ay ummaddu dhammaan ka wada dhegsan tahay haddana aan wada arkaynoo kortaagannahay wadadaani waa wada halbowlo ah oo ummadda dalaheeda masaalix weyn ku fadhida isla markaasna mucaddal ah oo baaba'day oo dhibaataysan wax badanna waa la ysku dayay wax laga qabto laakiin xalka alla ma sahlin hadda waxaan doonaynaa aan rabnaa inaan u sheegno meeshaan dhibaato culus baa ka jirta dadka muslimiinta dhibaato culus baa ka jirta dhibaatadaas waxa weeye biyahaas baa fadhiisanaya biyahaasi markay fadhiisaanna wasaq baa imaanaysa wasaqdii markay timaadana cuduraa ka dhalanaya masaajidka hadda waad u jeedaan intay isu jiraan masaajidka iyo biyuhu masaajidka gudihiisa marka lagu tukan tago waxaas yimaada adooro ur aad u fara badan oo xadka ka baxsan ayaa masaajidka soo dhex gala iyadoo salaadii lagu tukanayo jamaacaddii ilaahay hortaagan tahay maamulka gobolka banaadir ayaa ku dadaala keliya nadaafadda wadada ay maraan ama wadooyinka ay maraan madaxda dowladda federaalka soomaaliya taasi beddelkeedana waxaa xirmay wadooyin badan oo muhiim u ah isticmaalka bulshada kuwaas oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saartay wadooyinka xaaladda adag hadda ay ka jirto isticmaalka gaadiidka ay ka go-een waxaa ka mid a wadada isku xirta fagax iyo ex control oo noqotay meel bullaacad biyo wasaqaysan ay fariisteen iyo qashin waxaa gooyey wasaqii nadaafad darro sidoo kale wadada cc oo hadda noqotay goob war ah oo biyo ay fariisteen xaalad noocaasi oo kale ayaa ka taagan halka wadada isku xirta black sea isgoyska bakaaraha aysanba marin gaadiidka nadaafad darro awgeed mana muuqato qorshe cad oo uga degsan mas-uuliyiinta gobolka banaadir oo ay ku wajahayaan xaaladda nadaafadeed ee ka taagan wadooyinkaasi ee magaalada muqdisho xilliga dowladda hoose ay haysato gaadiidka loogu isticmaalo nadaafadda iyo qalabka loogu talagalay nadaafadda sidoo kalena ay jiraan shaqaale u taagan nadaafadda inkastoo aysan muuqan qorshe lagu wajahayo tagista wadooyinkaasi maadaama madaxda dowladdu aysan marin maamulka puntland ayaa kasoo horjeestay guddigii wadahadalka ee madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu u magacaabay maamulka somalilan axmed tifow ayaa warkan sii dhammaystiraya maamulka puntland ayaa qaadacay guddigii dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu u magacaabay wadahadalada somalilan iyagoo ku tilmaamay inuu hareer marsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah war qoraalo oo kasoo baxay waa madaxtooyada maamulka puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka loo maray magacaabidda ay tahay mid hareer marsan qodobka 13-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya puntland ayaa sheegtay in si gaar ah ay u taabanayso qadiyadda wadahadalka somalilan waxaana intaa ay ku dartay in si wadahadaladaasi ay u midho dhalaan ay qayb mug leh ka qaadato dadaallo waa dadaalada iyo wadahadalada lagu bogaadinayo amba lagu baadagoobayo halista waa helista qadiyadda puntland iyo somalilan warka kasoo baxay puntland ayaa u qornaa sidan dowlad goboleedka puntland waxa ay had iyo jeer u taagan tahay waa soona dhoweyneysaa midnimada iyo dadaalada dhismaha dowladnimo iyagoo loo marayo sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee soomaaliya haddaba puntland waxa ay qaadacday magacaabidda matalayaasha wadahadalada xukuumadda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka somalilan puntland waxa ay caddeyneysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsaneen dastuurka kumeel gaarka ah lana hareer maray qodobkiisa 13-aad farqadiisa labaad puntland
ayaa sidoo kale waxa ay warkeeda qoraalka ku sheegtay in horey ay u cadeysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in qadiyadaas ay si gaara u taabanayso dowladda waa dowlad goboleedka Puntland iyo Soomaaliland. Haddaba si looga hort waa si looga gaaro wadahadaladaasi xal waara oo midho dhala, waa in dowladda waa dowlad goboleedka Puntland ay qayb mug leh ka qaadato dadaalada iyo wadahadalada lagu baadi goobayo xal u helista qadiyadda Puntland iyo Soomaaliland. Ugu dambeyntii, warka qoraalka ee Puntland soo saartay waxa ay beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya ay la socodsiinaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay in aan la rabin xal iyo